madaxweynaha Tanzania Chohan ayaa xilli uu khudbad ka jeedinayay kaniisad ku taala Chato ee waqooyiga galbeed ee Tanzania maalinimadii Axad ahayd sheegay in wakiilkiisu uu ka bogsaday COVID-19 kadib markii uu isticmaalay liiniya sanjabiil sameeyay jimicsi badan, balse ma jirto caddeyn ma sheegay inay tani tahay daawada coronavirus sida ay sheegtay dhakhaatiirtu. Madaxweynaha dalkaasi Tanzania Chohan ayaa isla halkaasi ka sheegay tirada kiisaska cudurka corona ee dalkiisu inay hoos u dhacday kadib markay qaateen amaamirta ka soo baxaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaciyay in iskuulada iyo jaamacadaha dib loo furi doono isbuuca soo socda. Wuxuu sidoo kalena ka hadlay qorshaha ay dowladdu ku qafifin karto karantiinka dadka soo gelaya dalkiisa. Dalka Tanzania kama jirto tallaabooyin adag ama basaaraya xayiraadda sida dalalka kale. Tanzania waxaa laga diiwaangeliyey 509 kiis, halka ay cudurka corona uu dhinteen dad gaaraya 92 qof. Waa Xamse Dabaale, Telefishanka Star.